maanta meeshan waxaan isugu imaanay inaan ku wada hadalno mental health iyo overdose-ka ilmaha markay daawo cunaan mise daroogo isticmaalaan ay ku dhiman karaan oo noloshooda naftooda halis ay ku gaari karto. Waxaan aniga in yar ka hadlay traumada waxay ku saameyn bini'aadamka ay ku leedahay, waxay qofka u gaarsiin karto. Qofka trauma markuu maro ay nolosha xoogaa ku ciriireyso, oo wax support system dad oo dad fahmaayo oo caawinaya u haysanin, mise dhibaatooyin badan ay ku dhacdo ee laga yaabaa traumadaas markaas inay ku saameyso qofka inuu daroogo isticmaalo mise si uu adiga isku baaniyo. Marka waxaasaan ka hadlayna siiba dhalinyarta waddankan ku koraayo iyo waalidiintooda waxay kala qabaan kala dhaqan duwan. Dhaqamaha kala duwan waxay keenaysaa iska horimaashadaas waxay keenaysaa markaasna dhibaatooyin kale oo laga yaabaa ilmaha inay isku baaneeyaan oo banaanka guriga outside guriga ay maxaa la yiraahdaa daroogo mise waxay isticmaalaan. Waxaan ka hadalnay traumada inay keeni karto daroogo isticmaalka mise mental health caafimaadkaadi maskaxda qofka hadduu depression mise anxiety u qabo ay ku saameyn ku leedahay inuu qofkaasna uu daroogo isticmaalo. Waxaan aad ani muhiim aan rabaa inaan uga hadlo dhaqan ahaan, waxaan inaan dhahno dadka oo daroogada isticmaala mise si adeeg ka duwan waxaa Soomaalida ay dhaqan ahaan u taqaanaan ku dhaqmo inay yihiin dad adiga nolosha ka dhacay. Waxaan ka hadlaynaa ilmo yar oo weli u baahan guidance keen. Qofku hadduu yar yahay hadduu weyn yahay weli wuu u baahan yahay dadkiisa. Laakiin siiba waxaan ka hadlaynaa dad yar oo adiga weli gacanteena ku jira oo ilmaheenna ah, oo inaan soo dhaweyno oo fahansiino waxaan noloshooda waxay saameyn ku leedahay iyo sida adiga laisaga baaneeyo iyo dakhtariin aan ugu yeerno. Ma aha ilmaha inaan tuurno, ma aha inaan maxaa la yiraahdaa guriga ka fiijino ka erino. Dhibaatada way sii badnaanaysaa. Marka waxaan ku fikiraa markasto inaan ka wada hadalno arrintan, kow markasta inaan ka wada hadalno aanna hilmaamin, labana inaan dhibaatada sii weynaynin. Waxaa jira waxyaalo qaarkood aan ku dhaqano Soomaali ahaan oo dhibaatada sii weynaysiiso oo maxaa la yiraahdaa adiga solution keenaynin oo sax lagu xaliyo. Marka inaan ku fikirno dhibaatadan maxaa xalin karo, maxaa xalinaya information, xalinaya aqoon baa xalinaya, waxaa xalinaya xiriirka waalidka ilmihiisa ka dhexeeyo. Ilmahaada waxaad u tahay a lot of things, hoy baad u tahay, waxaad u tahay you know jacayl, waxaad u tahay safety, you know safety, meel ay nabadgelyo amni ku dareemayaan. Marka haddaan meeshii amniga iyo jacaylka iyo hoyga jacaylka iyo amniga aad guriga banaanka ku bixisid, haddee wax kasta meeshaas way ka suurtageli kartaa. Aniga markasta taladeed waxaa ilmihiina kaydsada, jacaylka waa hoy ya ilmihiina kaydsada, la hadla aqoon iyo kalgacayl iyo xiriir ku soo dhaweeyo, ku fahansi waxa adiga aad la rabtid, waxa adiga caafimaadkooda ku xiran iyo mustaqbalkooda. Qofka bini'aadamka wuu fikiraya, wuu kala fahmayaa inay tahay mustaqbalkiisa inay u fiican tahay. Banaanka ha u dirin, dhaqalada way naga dhacaan, qofka nolosha kamuu dhicin, weli markasta jaanis buu leeyahay, isbeddel wuu imaan karaa. Ilmaha walaalayaalo ha iska fiijinina, waddana kalaan joognaa oo Soomaalida ay ku bandeen ya oo maxaa la yiraahdaa Soomaalida madow marna ka yihiin marna muslimiin, muslimnimada maxaa la yiraahdaa lagu dhibaayo. Marka ilmahaada haddaa banaanka usii fiijiso, dee wixii markaa kasii dhacaya haddee waa iska garan kartiin. Asalaamu calaykum.